kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warbixin ka hadlaysa tobanka diyaaradood ee ugu wanaagsan dunida sanadda 2020. Nambarka tobanaad waxaa gashay Thai Airways, waxaa laga leeyahay dalka Thailand. Duulimaadkii ugu horreeyay waxa ay sameysay 1988, waxa ay sameysaa 84 duulimaad, waxayna u kala duushaa 37 waddamo oo caalamka ka mid ah. Nambarka sagaaraad waxaa gashay Lufthansa Airways, waxaa laga leeyahay dalka Jarmalka, waana diyaaradda ugu weyn dalkaasi. Waxay duulimaadkii ugu horreysay ee bilowday sanadkii 1955, waxayna u kala duushaa 78 dal oo ka mid ah dunida. Nambarka sideedaad waxaa gashay Qantas Airways, waxaa laga leeyahay dalka Australia. Duulimaadkeedii ugu horreeyay waxa ay bilowday sanadkii 1921, waxayna u kala duushaa 40 waddan oo caalamka ka mid ah. Nambarka toddobaad waxaa gashay Turkish Airways, waxaa laga leeyahay dalka Turkiga. Waxa ay shaqo bilowday sanadkii 1933, waxay haysataa rikoor caalami ah, waxayna u duushaa 261 waddan oo ka mid ah caalamka. Nambarka lixaad waxaa gashay Eva Airways, waxaa laga leeyahay dalka Taiwan. Waxaa la sameeyay sanadkii 1989, waxa ay sameysaa 40 duulimaad oo caalami ah, waxayna u kala duushaa Australia, Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Nambarka shanaad waxaa gashay Ana All Nippon Airways, waxaa laga leeyahay dalka Japan. Waana diyaaradda ugu weyn dalkaasi, waxaana la sameeyay 27-kii Diseembar sanadkii 1952, waxayna u duushaa 60 waddan, waxa ayna sameysaa 272 duulimaad oo caalami ah. Nambarka afraad waxaa gashay Cathay Pacific Airways, waxaa laga leeyahay Hong Kong. Duulimaadka ugu horreeyay waxa ay bilowday sanadkii 1946, waxay ku guuleysatay 4 jeer abaalmarinta diyaaradaha caalamka, waxa ayna u duushaa 60 waddan oo dunida ah, waxa ayna sameysaa 130 duulimaad oo caalami ah. Nambarka saddexaad waxaa gashay Singapore Airways, waxaa laga leeyahay dalka Singapore. Waxay duulimaadkii ugu horreysay bilowday sanadkii 1972, waana mid ka mid ah diyaaradaha ugu wanaagsan dunida. Waxa ay sameysaa 62 duulimaad oo caalami ah, waxayna u duushaa 32 waddan oo caalamka. Nambarka labaad waxaa gashay Qatar Airways, waxaa laga leeyahay dalka Qatar. Waxaa la aasaasay sanadkii 1993, waxay duulimaadkii ugu horreeyay bilowday 20-kii Janaayo sanadkii 1994, waxay ku guuleysatay sanadkii hore diyaaradda ugu wanaagsan ee dunida, waxayna sameysaa 140 duulimaad oo caalami ah. Nambarka koowaad waxaa gashay Emirates Airways, waxaa laga leeyahay dalka soo taga Imaaraadka. Duulimaadkii ugu horreeyay waxa ay bilowday sanadkii 1985, waxa ay sameysaa 140 duulimaad oo caalami ah, waxayna ku sameysaa 80 waddan oo dunida ka mid ah. Guud ahaan waa anaga intaa warbixintii ka hadlaysay tobanka diyaaradood ee ugu wanaagsan sanadda 2020. Mahadsanidiin.